موقتا هينو نقضي مدحوينه وجوه الرئيي حسبقي ساوقا ذا قول درهدا مدحوين موسى بيحي عبدي دورا شادي كد عضي لباكون يقوبي لباتن شموريا دا سومالي لان ميي تهينا يوغو أبال قدان هقامي ياشا معارضك وقتي كان حاضر كاما قون سنين حكومة دا سومالي لان كجرته وحايا هايد مركي وجوه الرئيسي دورا شايسا سارا لقا قبتو سومالي لان وحانا دبر كورهتي مسؤولية دي دا مدحوينها إمن كتالد حياه موسى بيحي عبدي warbixintee nan oo ah dabagalka siyaasadda ah ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 5 sanadood ee uu talada wadanka hayay waxa uu qaaday talaabooyin wax ku ool ah kuwaasi oo dimuqraadiyadda iyo horumarka Soomaaliland wax weyn ka taray waxana uu babac dhigay oo u bareeray markii ugu horeysay inuu Soomaaliland ka qabto doorashooyin isasaaran oo ahaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada kuwaasi oo ay xisbiyada mucaaradku bursadeen madaxweynaha oo dimuqraadiyadda iyo sinaanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhaqanto ilaalinaya ayaa waxa uu xisbigiisa kulmiye u qaaday guuldarada iyadoo aan wax faragelin ah ku sameyn doorashadii ka qabsoontay xilligaasi jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiyada mucaaradkuna ay kaga guuleysteen shirgudoonka iyo maayirada magaalooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan marka laga reebo labada maayir ee Gabiley iyo Birbira oo ka soo baxay xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye madaxweynaha ayaa soo yaal siyaasadeed oo dhigane Cali kaasi oo ugu soo halgameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda oo waqtigan mansabka ugu sarreysa waa madaxweyne ka yahay waxa uu la farsamay ruugay oo siyaasad kasta oo ay ku wajahayeen ugu tanaasulay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyayaasha mucaaradka waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa marka loo eego soo yaalka siyaasadda ee Soomaaliland iyo mucaaradada adag ee ay ku wajahayeen hogaamiyayaasha mucaaradku 5 sanadood ee uu taladahayay shacabka Soomaaliland ayaa 2017kii 13kii Noofeembar kalsooni buuxda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku doortay waxana uu soo hogaminayay 5 sanadood iyadoo ay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland si sharci ah ugu kordhiyeen 2 sanadood oo ay dhamaan madaxdii Soomaaliland soo martayna ku darsadeen shacabka Soomaaliland badigooduna waxa ay aaminsan yihiin ma jirto cid uga muhiimsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu majaraha jamhuuriyadda Soomaaliland u sii hayo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed